arintii gabadhii nolosha lagu gubay ee geeriyootay ayaa hawada isku shareertay kadib markii booliiska soomaaliyeed ay soo bandhigeen arrin fadeexad ku ah booliiska iyo ummadda soomaaliyeed ayaa aad ugu carootay kadib markii ninkii ay boggooda ku soo qoreen nin baxsad ah maadaama aysan ku soo qorin dilaa oo mujrim ah familkeedii ayaa mar kale af ka furtay waxayna yidhaahdeen arintaas waan ka xunnahay in laamihii ammaanka ay inkireen in dembiilihii lasoo qabto familkeedii ayaa mar kale afka furtay siyaasiyiin badan ayaa ka hadlay arintaani xanuunka badan hooyo soomaaliyeed noloshii lagu gubay way bislaatay ayaa layidhi meydkiina ilaa hadda lama duugin ehelkeedii waxa ay leeyihiin waa in ninkaasi lasoo qabtaa inta lasoo qabanayane meydkaasi uu aalayaa oo lama duugayo hooyadaani way bislaatay ayada iyo cunugeedii uurka ku jiray gebi ahaanba way bislaadeen kadib ayay geeriyootay booliiska soomaaliyeed ayaa isla markii markii ay soo daabaceen arrintaasi shacab soomaaliyeed ayaa u daatay islamarkaasina commenti ka bixiyey ayagoo dhahaya baxsad ma ahan ee waa dilaa mujrim ah ugu yaraan xataa ku qora oo ku faafiya ninkaasi in dilaa baxsad mujrim yahay hase ahaatee soomaaliyo idil ayaa ka xumaatay booliiska ayaa sidatan ku soo qoray boggooda facebookga rasmiga ah eedaysana baxsad ah eedaysana sayid cali macalin daa'uud oo ku eedaysan in i labaatankiijuun abakuafarabaaanka gubay xaaskiisii marxuum madluul sheikh cabdijazeera isla markaasina baxsaday ayay yidhaahdeen maysan ku qorin dilaa baxsad ah taasi ceeb ayay ku noqotay laamaha ammaanka isla markaasina familkii ay ka dhalatay gabadhaasi oo ah beelweynta shiikhaal ayaa maanta aad u kacday

lambarka gaaban ee sagaal sagaal hal ama baraha bulshada howlgallo lagu baadigoobaya ayaa socda waxaan rajaynaynaa in dhowaan gacanta lagu soo dhigo si uu cadaalad u maro ayay ku soo gebagabeeyeen hase ahaatee dad badan oo soomaaliyeed ayaa komentiga ugu daatay islamarkaasina yidhi ninkani baxsad ma aha oo hooyo ama xaaskiisii oo uur leh ayuu nolosha ku gubay waxa uu hooyanimadii dhaafsiyey carruur agoon ah oo ay horey u haysatay si kastaba ha ahaatee ninkaani ayaa waxaa lagu eedeeyey taliyaal ka tirsan gobolka banaadir oo booliis ah in ay gawaaridooda ku qaadeen islamarkaasina garoonka muqdisho ay ka dhoofiyeen taasi oo fadeexad ku ah beesha uu ninkaani ka dhashay maadaama rag saraakiil ah ay gaari ku qaadeen sida wararkii ugu dambeeya ay sheegayaan ama dad ehel la ah dadkaasi si kastaba ha ahaatee arrintaani ayaa xanuun ku qabatay ummadda soomaaliyeed oo idil hooyo uur leh in la gubo nolosha lagu gubo bislaatay kadibna ninkii si caadi ah in gaari loogu wado garoonka la geeyo taasi fadeexad ayay noqotay siyaasi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa asna yidhi dilka bahalnimada ah ee uu ninkeeda u geystay allah u naxariistay luul cabdicasiis maxamed wuxuu argagax ku riday bulshada oo idil inaad dab qabad siiso xaaskaada oo xaamilo ah oo shan carruur ah agoon ah u xoojiso waa faldembiyeed ka baxsan xeendaabka bini'aadinimada ayuu yidhi booliiska iyo laamaha <laughs> kala duwan ee amniga wuxuu waajib ka saaran yahay in ay soo qabtaan eedaysanaha dilaaga ah bulshadana la socodsiiyaan tillaabooyinka ay qaadeen iyo halka ay howli u joogto taasi waxay dejinaysaa shacabka أرقب أحسن أما كن أحسن وحين دي سيسا كالسوني لقو بوليس كالصوماليات أيو عبد الرحمن عبد الشكور ورسامة كليا مآهنة بل إذل عان سياسيين يا أيا كهدلي أما كنا أحي غيري ذا دا كبداني أهد أين روش لقو si kastaba ha ahaatee booliiska fadeexad ayay dhex fadhiyaan maadaama lagu eedaynayo in ay wiilkaasi qaarkood bixiyeen ama garoonka ay ka dhoofiyeen halka bogga rasmiga ah ay ku soo qoreen eedaysane familka ayaa wacad ku maray in aysan duugi doonin gabadhaasi inta laga soo qabanayo eedaysanaha oo dadkii familka ahaa ama dawladda ka tirsanaa ay dhuumaalays u hayaan amaba ay doonayaan in ay meel ka baxsan dalka ku qariyaan سكست بها أهاتي ومدى صوماليه إندها أيا أشيدن أو وحي إندها كوهيان لا مها أمانك إيا دادكي أهل كأو أها ننكاسي إن أي سو قبطان إيا قعنتان أسو قليان لا مها أمانك سيو قلبك أو قبوجيو ومدى صوماليه إيا أي كباحدي جبداني مساكين تاهي حتى جبداني مركي أو قبيي إلمها وي أركيين جبر جبدها كبيدة أي هو يداني الله أن حريستي دشي أيا وحي أي تري وأو قسليي مركي أو قبيي هويو مر اي او اي بسلاتي اي اي دادكي او اي دميين الله او نحريستي فضلا او دعي هو يداسي ان الهي جندي دي كو كورابيو دنبيلهاس دلاغ مجرم كأهن الله سوقبتو المهي اغانت او اي كبح ان إنه الهي سبحانه وتعالى كوريو عافي ما تام اهنسيو qise xanuun badan oo ku dhacday gabar sideed io toban jir soomaaliyeed gudaha magaalada muqdisho iyo hooyadeed oo khisadaani ka sheekaynaysa ayaan kula wadaagayaa waa hubaal haddii aad khisadaani dhegaysatid in aad tirakoobaysid gabdhaha kula dhashay ama gabdhaha aad dhashay halka ay aadayaan ama meelaha ay u cawaystagayaan gaar ahaan xeebaha liido hoteellada ku yaallo gabar siddeed io toban jir ah islamarkaasina mustaqbalkeeda ifaya sanadkii hore ayay dhammaysay dugsi sare sanadkaani ayay biloawday jaamacad hase ahaatee dabin xooggan ayay ku dhacday cudurka aidhiska ay ayaa lagu riday waana la kufsaday laakiin qaabka loo kufsaday iyo qisadani ayaan kaaga dhacayaa fadlan calinsida somaaliya t v flows oo dheh hooyo soomaaliyeed ayaa ka sheekaynaysa gabadheeda kiso xanuun badan oo qabsatay islamarkaasina cudurka dilaaga ah lagu riday hooyadani ayaa waxa ay tiri maalin maalmaha ka mid ah gabadheeda ayaa goos laga qabtay ama ilig laga qabtay islamarkaasina waxaan aadnay isbitaal isbitaalada kamid ah gudaha magaalada muqdisho hase ahaatee gabadhani gowska aad baa looga hayay waxaana loo badinayaa in laga bixiyo waxa ay tihi isbitaalkii ayaan tagnay baaritaan ayaa la sameeyey waxaana la yidhi dhiig ayaa lagaa qaadayaa maadaama iligta lagaa saarayo waxaana jiro markii qalabka la adeegsanayo cudurada layska kala qaado in qofka laga baaro marka hore dhiigga maadaama birtaasi ama gowska lagu saarayo in laga yaabo loo isticmaalo dad kale dhiiggii ayaa laga qaaday gabadha wax yar kadib ayaa gabadhii la yidhi kaalay gudaha soo gal hooyadii <laughs> ayaa la yidhi bannaanka nagu sug gabadhii ayaa qol gooni ah lala galay waxaana la yidhi abaayo waxaad qabtaa cudurka dilaaga ah ee ay dhiska gabadhii naxdintii ay naxday way kaylisay kaylo aad u dheer ayay kaylisay hooyadii oo bannaanka joogtay oo naxday ayaa durbadiiba gudaha soo gashay isla markaasina waxaa layidhi hooyo isdeji gabadhaada dhiiggii aan ka qaadnay waxaan ka helnay cudurkaasi hooyadii istaagga ayay ka dhacday waa ay wareertay waxay sheegtay ayay waaysay hase <laughs> ahaatee meeshii ayaaba lagu <laughs> iloobay iligii xanuunayay gabadha islamarkaasina hooyadii io gabadhaydii guriga ayay soo aadeen oo ku yaalla xaafadaha magaalada muqdisho xaafad ka mid ah waxay tihi hooyadii maalintii waan isgaran waayay halka aan joogo maalintii oo idil xaaladda ayaa igu xumeed hase ahaatee habiinkii markii la gaahay ayaan gabadhii weydiiyey maadaama ay tiri gabadhayda i aniga saaxiibo ayaan nahay habiinkii ayay tihinaayaabal ii warran siday wax u dhaceen waxay tihi hooyo qisadaani horey kuuguma sheegin laakiin hadda ayaan kuu sheegayaa ayay tidhi saddex bil ka hor ma xasuusataa habiin aan ku dhahay waxaan ku soo dhaxayaa guriga heblo waa gabadhii habaryartae ayay tidhi haa ayay tidhi hooyadii oo ii sheeg waxay tidhi hooye habiinkaasi gabadhii ina habaryartay ahayd ayaa israacnay oo guriga ayay naga waday oo waxay na gaysay xeebta liido si aan halkaasi ugu soo fiidsanno hase ahaatee hoteel hoteelada ka mid ah xeebta liido ku yaallo ayayna gaysay ayay tidhi laakiinse gabadhaasi qorshe ayay waday maadaama ay tahay gabar mooryaanad ah islamarkaasina ah kuwa jidkooda ka ganacsada amaba habeen kasta u damaashaad taga xeebta liido sideed yidoban jiraddaani adduunka ku cusub islamarkaasina hadda dunida u iftiimaysay oo dugsi sare dhammaystay haddana jaamacad bilaabaysa ayaa waxay is tihi bal gabadha habaryartaa raac oo la soo baashaal maadaama gabadhaani ay ahaan jirtay gabar guriga iyo iskuulka u dhexayso waxayna ahayd imtixaan kasta gabadha lambarkow ka gasha ama iskuul kasta agljrtgabadhii bal waxay istihi gabdhahani meelaha isku soo sawiraya ku soo raaxaysanaya meelahani xeebta liyado habienkii waad inaad aaddaa hase ahaatee gabadha habaryarteed dhashay ayaa shirqool xooggan u maleegtay waxa ayna geysa hoteel hoteellada ka mid ahi waxyar ayaa la baashaalay sawiro ayaa la galay hase ahaatee cabitaan ayaa halkaasi loo keenay cabitaankaasi dadka keenaya iyo gabadha habaryarta dhashay iyo wiilashaw ay is og yihiin markii cabitaan la keenay aya waxa ay tihi gabadhaani halkaas ayaa miir iigu dambaysay gabadhta markii cabitaanka ay cabtay waa la qaaday qol ayaa ay aya la geystay wiil ay gabadha la soo heshiisay ayaaba qolka la jiiftay oo gabadhaasi in muddo ah ku haystay waxa ay tidhi gabadhii waxaan soo naaxay maray aheyd shan saac iyo bar habiinnimo waxaan arkay ayay tihi nin geeskayga jiifo hase ahaatee waa uu iga shaqaystay mar hore waxay tihi anoo wili sunti igu jirto ayaa lay soo saaray oo gabadhii hoos joogta laga keenay islamarkaasina bajaaj ayaan soo qabsanay ayay tidhi bajaajka markay daqiiqada socotay ayaa si nadiif ah usoo naaxay oo wax aan kala gara karaa ayay tidhi islamarkiiba gabadhii ayaan la hadlay oo waxay tidhi naa maxaa igu dhacay aniga intee i geysay kadib waxay tidhi naa aamus wiilka bajaajka iyona makline waxay tidhi waan baxnay oo gurigoodii ayaan tagnay kadib ayaan ku idhi abbaayo intee i geysay maxaana leysiiye muxuuse ahay ninka geeskayga jiifay waxay tidhi hawshaasi howl kuu taalla ma ahane mar hor ayaa lagaa shaqaystay iska dhaaf gabadhii waaga ayaa ku baryey waxay tidhi cabsi daraaddeed maadaama leega shaqaystay ninkiina aan gara karin ayay tidhi arinta saas ayay iigu dhacdo hooye ayay tidhi hooyadii ayaa la yaabtay oo tidhi mar gabadhii habaryartaa dhashay miyaa arrintaasi kuu shirqooshay waxay tidhi haa oo hotel hebel ayaa legeeyey hooyadii hadda waxay leedahay gabadhaydii waa dhibane cudurka aidhiska ayaa lagu riday sidaasi ayaa loo kufsaday markii gabadhii iyo waxyaabihii lala hadlayne waa la qabsan kari waayey ayay tihi hoteelkii maadaama aan la garanaynin ninkii gabadha wax yeelay gabadhii habreertii dhashayne waa yay inkirtay hooyadii waxa ay leedahay diyada gabadhayda ma ka qaadan karaa hoteelkii maadaama la yaqaano aanan waxba laga qaban karin xataa haddii la dacwoodo waxaana ka cabsanayaa in gabadhayda ay bannaanka timaado in la kufsaday cudurka aidhiskan ay qaadday arrintaasi ayay la welwelsan tahay hooyada soomaaliyeed laakiin mida meesha taalla ayaa waxa ay tahay farinta ay dirayso hooyadanii haddii aad gabar dhashay ama ay kula dhalatay ogow habeen kasta haddii ay xeebta liido aadayso waxbaa ka jira waxaa jira gabdho soomaaliyeed oo jirkooda ka ganacsada islamarkaasina gabdhaha yar yarka usoo iibiya amaba u soo kireeya amaba usoo qalda rag soomaaliyeed oo ku sugan xeebaha liido ama hoteellada ku yaalla halkaasi si ay gabdhahaasi u fara xumeeyaan waa hubaal in walaasha aad ilaalin doontid amaba aad ka fikiri doontid inay aadayso xeebta liido si ay u soo caweyso waa hubaal haddii aad gabarh dhashay inaad ka celin doontid in xilli habiin ah ay u baxdo xeebta liido iyo gudaha magaalada muqdisho fadlan sii faafi oo sheergaray muuqaalkaani si ay u gaaraan waalidiin soomaaliyeed si ay gabdhahooda ugu ilaaliyaan in ay u damaashaad tagaan xeebta liido xilli habiin ahi wadooyinka waaweyn markaa aragtid waxaad arkaysaa xilli kow iyo tobanka iyo bar habiinnimo gabdho u libisanaya xeebta liido si ay usoo caweeyaan